dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuda warkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xub xasaasi ah abaabulka mooshin xilka lagu tuuray cali guudlaabe oo socdo qaar ka mid ah xilibanada hirshabeelle ayaa mooshin ka gudbinaya madaxweynaha maamulka cali guudlaabe ee ku fashilmay hirshabeelle xilibanadani oo gaaraya 32 qofood oo qaar ka mid ah sheegay in uu jiro arag ka dhalatay go'aankii oo madaxweynaha Hirshabeelle ku taageeray muddo kordhinta loo sameeyay farmaajo si kastaba ha ahaatee xildhibaanada Hirshabeelle ayaa iminka diyaar u ah hadii Cali Guudlaabe oo si weyn u taageero farmaajo in asigana mooshin loogu tuuro xilka maadaama wali aan Cali Guudlaabe loo caleema saarin xilka madaxtinimada Hirshabeelle saddex bilood ka badan ayuu sii joogaa waa uu ku fashilmay ilaa iminka hiiraan muusan tagin xamar ayuu iska dhex joogaa farmaajo ayuu iska daba socoyaa shirka ayuu iska dhex fadhiyaa laakiin xildhibaanadani ayaa wacad ku maray haddii uu farmaajo taageero in gebi ahaanba Hirshabeelle asigoo la caleema saarin xilka laga tuurayo waa madaxweynihii ugu horreeyey ayuu noqonayaa oo la caleema saarin oo mooshin xilka lagu qaaday laakiin waxaa macquul ah saaxiibkiis farmaajo inuu malaayiin dollar ku bixiyo sidaa ku badbaadiyo dhinaca kale xog sababta rasmiga ee axmed qoorqoor u diiday muddo kororsiga farmaajo madaxweynaha maamulka golmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa u diiday inuu taageero muddo kororsiga farmaajo sababa la xiriira lacag malaayiin dollar ahi oo kaga maqan dhanka dowladda sida ay ogaatay calansida media xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in qoorqoor uu farmaajo iyo fahad yaasin u sheegay in ay siiyaan lacago malaayiin dollar ahi oo kaga xayiran dhinaca dowladda ka hor inta aan taageerin muddo kororsiga ayuu yidhi madaxweyne qoorqoor ayaa filla soomaaliya u sheegay in go'aanka golaha shacabka uu yahay mid aad u qaraar isla markaasina uu ku waayi doono dad badan oo deegaanka ahi sidoo kalena uu qayb ku yeelan doono wixii dalka ka dhaca sidaa daraaddeedna uusan taageeri karin iyadoo ay weliba dhinaca dowladda kaga maqan tahay lacago malaayiin dollar ahi xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa inuu jiro tuhun dhanka filla soomaaliya ka jira oo ah qoorqoor uu damacsan yahay in markii uu lacagtiisa helo uu ka bixi doono ballanta taageeridda muddo kororsiga ahi taasi oo keentay inaan lacagta loo fasaxin maalintii lagu dhawaaqay muddo kororsiga waxaa si qasab ahi baraha bulshada maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loogu daabacay warqadda ay taageereen oo ay soo diyaarisay madaxtooyada filla soomaaliya hase yeeshee galmudug waa ay diiday warqaddaasi waxaana sidoo kale ay beenisay in wax shaqo ahi aysan ku lahayn warqaddaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweyne qoorqoor la saaray culays badan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo muxaafadkaba kadib markii uu ka gaabsaday arrinta muddo kororsiga ahi oo ilaa iyo hadda uusan si shaacsan uga hadal si kastaba qoorqoor ayaa maalin hore waraysi uu bixiyey ku sheegay in muddo kororsiga ay tahay dhibaato dalka u horseedi karto marnaba uusan taageeraynin waxaana la fahamsan yahay inay ahayd fariin cadaadis ah oo u dirayay dowladda si ay lacagta u fasaxdo madaxweyne qoorqoor iyo guudlaawe ayaa la kulmay musharaxiinta mucaaradka waxayna u sheegeen inaysan taageeri doonin muddo kororsi waxaana la filayaa inay mowqifkooda si rasmi ahi u shaaciyaan qoorqoor ayaa hadda ka quustay lacagtii uu ka sugayay filla soomaaliya ballantiina ugu baxay farmaajo hase ahaatee mar haddii lacagtaasi uu waayey asna waa inuu ku xumeeyaa oo si toosa u sheegaa inuusan taageersanayn muddo kororsiga farmaajo taasna farmaajo dhabarjab ayay ku tahay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amisom oo soo bandhigay qorshe lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa ka qayb galay kulan laba maalmood u soconaya oo lagu qiimeynayo guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ahi al-shabaab gaar ahaan guulaha ciidamada xoogga ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ahay gobollada dalka kulanka waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka midowda afrika ee amisom iyo wakiilada midowda afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada amisom ee soomaaliya ambasador francisco saraakiil ka socotay xafiiska taageerada qaramada midoob ee soomaaliya xubno ka socday uk iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee soomaaliya ee ka caawiya amniga waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah argagixisada kaasi oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidamada amisom iyo kuwa xoogga dalka soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka odawaa yuusuf raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi in ay noqdaan kuwa laga miro dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnayn si dhibaatooyinka al-shabaab ay ku hayaan shacabka looga dulqaado ayuu yidhi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya kacdoon shacab oo ka dhashay xalay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya xalay ayaa saadaq joon laysku dayay in lasoo weeraraase aatay ciidamo fara badan ayaa hiil ahaan ugu imaaday sidoo kale xildhibaano fara badan oo beeshiisa ay oo ka mid yahay mahadsalaadii odawaa ayaa u yimid
xilibanada beesha habargidir ayaa xalay shir uga socday xaafada shir kale xilli dambe magaalada muqdisho shirkani waxaa goobjoog ka ahaa saadaq joon oo ah taliyaha booliska gobolka banaadir xilibanadani waxay garab ahaan ugu tagen saadaq joon dad shacab ahay ayaa xalay 10 habeenimo banaanba xoogan ka dhigay xaafada shir kale ayagoo sheegay in aysan doonaynin farmaajaha waqtigiisa dhamaaday kali taliska ahi kacdoon culus ayaa xalay ka dhacay baraha bulshada ayaa lagu arkayay dhalinyaro iyo dad waaweyn oo halkaasi qaylinaya isla markaasina sheegaya in xaafada shiir kale uu ka daayo beegsiga uu ku hayo in xaafada shiir kale aysan shacabka deganaysan rabin dagaal sokeeye farmaajana uu fillada ka baxo sidoo kale shirka xilibanada iyo saadaq joon ayaa waxaa iyadana si aan ku talagal ahayn uga bilowday deegaanadaasi mudaharaad ballaaran oo isugu soo baxeen boqolaal qof oo kasoo horjeeda farmaajo iyo kooxaha uu ku adeegto mudaharaadkani ayaa laga yaabaa in maanta uu xoogaysto amaba saacadaha soo socda uu xoogaysto si kastaba ha ahaatee mudaharaadkii loogu soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa xalay ka bilowday xaafada shiir kole uu ku sugan yahay saadaq joon iyo xildhibaano fara badan xalay magaalada muqdisho qalqal badan ayay gashay kadib markii saadaq joon oo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xoog ku soo jiiray kadib markii waddo soo gasho gurigiisa la xiray isla markaasina ka war helay in lasoo weerari rabo si kastaba ha ahaatee wasiir fakhi xildhibaan fakhi ayaa asna u hanjabay farmaajo wasiir fakhi ayaa yidhi waxaa la casumay oo bannaanka u soo baxaya qoryihii duugoobay oo boorka qariyey wasiirka amniga ee maamulka galmudug axmed macalin fikhi oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay go'aanka madaxda waqtigooda dhammaaday ay ku dheereysanayaan xukunka kadib qaraarkii uu soo saaray golaha shacabka wasiir fikhi ayaa sheegay in kursiga farmaajo keliya lagu ilaalin karo dastuurka heshiiska lagu yahay balse aan marnaba lagu waardiyeyn karaynin qori iyo cagajugulayn ka dhan ahi dadka ka soo horjeeda tallaabada sharci darrada ahi marka ay noqoto in qori lagu ilaaliyo kursiga sanduuqa dhalada ahi uu sharciyeeyey dadka arrintaasi ka dhiidhinayana caburin iyo argagixin laysugu daro markaas waxaa la casumay oo bannaanka u soo baxaya qoryihii duugoobay ee boorka fuulay muddadii dastuurka uu dhaqangalka ahaa waddadaasna ma ahan mid cusub oo waa mid horey loo soo tijaabiyey oo aan cawaaqibteeda la mahadin ayuu yidhi master fakhi waana lasoo tijaabiyey in qori kursi lagu ilaaliyo iyo mid karaamada lagu ilaaliyo uu awood weyn yahay kan sharafta iyo dastuurka ilaalada u ah waxa uu ka digay in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu dalka ku celiyo meeshii uu horay ugu imaaday isla markaasina uu dib ugu laabto teendadii afisyoone iyo wadahadalladii uu fashiliyey ee looga gogol xaarayay heshiiska doorashada dalka sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dalka ka qabsoomto doorasho wada ogol ahi oo loo dhan yahay sida dalka looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed iyo mid abni ayuu yidhi wasiir fakhi waxaa habboon in caqliga uu shaqeeyo oo aan dalka kursi jaceyl awgii haadaan dheer looga tuuro waddada keliya ee furana ay tahay wadahadalkii siyaasadeed iyo in dalka doorasho la isla ogol yahay ay ka qabsoonto sida ugu dhow ayuu yidhi wasiir fakhi si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa subaxaani degan kadib markii xalay la dareemayey saansaan ciidan iyo dagaal xooggan bannaanba xooggan ayaa ka dhacay sidoo kale waxaa la sheegay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ciidamo aad u xooggan oo ayaga kaalmaynaya inay ka yimaadeen shabeellooyinka hase ahaatee lama oga saacadaha soo socda wixii dhici doono fadlan nala joog oo daawo wararkayni ugu dambeeyey iyo xaaladda ka taagan magaalada muqdisho farmaajo ayaa kursiga isku dhejinaya dalkana qalalaase siyaasadeed iyo mid amni iyo dagaal sokeeye ayuu u horseedayaa calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay mahadsanid